waxaan wanaagsan daawadayaal meel kasta oo joogtaan ku soo dhawaada wararkii telefishinka Star oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tabin doona anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobadaad warka ay ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah: warka naga soo gaadhaya gobolkaasi Saraar, magaalo madaxdiisa Caynabana waxay sheegayaan wafdi hogaaminaya hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani Hirsi Cali Xaaji Xasan in ciidamo booliis ay ka hor istaageen inuu gudaha u galo isbitaalka magaalada Caynaba. mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee wadani ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo, kulankaas oo ay ugu gudbinayeen cabasho. jaamacadda Camuud ee gobolkaasi Awdallah waxay jawaab ka bixisay hadalla ka soo yeedhay wasiirka waxbarashada Soomaaliland. shirkadda sibirka soo saartay laga leeyahay dalkaasi Itoobiyana waxay magaalada Hargeysa ku qabatay kulan ballaadhan oo ay ku soo bandhigaysay tayada wax soo saarkeeda. qaar ka mid a marqumaalka ka howlgala dekedda weyn ee magaalada Berbera ayaa wasaaradda maaliyadda Soomaaliland ugu baaqay inay soo deyso lacago ay leeyihiin. wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaalilandna wuxuu shaaca ka qaaday inay ruqsaddii u celiyeen jaamacadda lagu magacaabo Togdheer International oo hore ay ugala noqdeen ruqsaddaasi. wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: kooxda ka dagaalanta dalkaasi Nigeria lagu magacaabo Boko Haram oo siidaysay ku dhawaad 28 hablood ay haysatay muddo dheer. wareegga labaad ee doorashada dalkaasi Faransiiska ayaa dib u bilaabantay. daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. haatana ku soo dhawaada wararkeenu fidsan, balse intaynu gudagelin qadar xayaysiisa.